السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو aad baad u mahadsantay walaal. Haye, thank you. Qofka ku xiga, hello. anu khadka ku xiga iga raali noqda, anigoo dhan khadka waan ka wada baxayaa ilaa Facebook dam waan ka siinaya nabadeed. Waayo dadku isma maqlayno, bal ha wiilkan ayagna aan qabanno sub. Halo, inta dhahaan bay ka wada baxayaan khadka. Waxaan bal umalaynaya nimayahow, waan kala bedelaya khadadkay, kan kala bedelaya xiri suuga may maqasha. Halo, halo, halo. Waxyar telefoonadii baa isku soo wada farbatay suga, bal wax yar suga. Suga aan safaynay bahalka cayayaankan ka safaynayna suga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyar suga, xayran suga. Nina waxba kirbaashin anigi ma soo qabsan karayo. Naag waxba kirbaashin wada, naagna maba soo qabanaya batin. Waxaa qoraalka soo qoraya, hadda wadna ma hayaan dadkan. Qoraal mas qoraal bisay soo qoray, car soo gala, car wagaas soo qabsada. Telefoonkayga meeshan inii dhigaya, soo qabsada. Halo, alaykum salaam. Bo sodow walaal adi qaba wax niyo reerkaas. Maxaa la dhahaa soo deysteen meelaha ka baqbaqbaq lahayd oo isaaq iyo waxaan ku yiri cid kastaba caayshe cidnaba u aaba yeelin. Anigana afka igu soo dhufatay naag xumaylka dhaadheera ogaadeenaho oo meelaha garoob ahayd oo meelaha ka wacwaclayso nin baan u baahanahay Facebook ka tiraa maalinba shafkeeda soo qaabisa ayaa meeshan ka rabaa inaa lagu jafa caawa lagu lafa siibo. Markaa bal insha allah iyo beelahaas maxaad ka leedahay? Waxaan ku leeyahay labada beel horta isku leebal ma ahan, dadna waa dad, ama halganka been ha ka ahaato ama run ha ka ahaatee, beesha ogaadeen waxay dhaheen waan halgameynaayo, waxaan xoreyneynaa dhulka Soomaali galbeed. Xoreynteedii Ilaahay wuxuu qadaray in dhexdoodii inta laysku diro la dhaho deegaamadan ka xoreeya qabiilada Hawiye iyo Dir iyo Isaaq ee ka xoreeya dhulkan qabsada. Marka qorshahaasna haddaan afur ka kacnay, Ilaahay wuxuu ogyahay waa bil Ramadaan. Waxaan la kulmay niman xildhibaano ah, saraakiil ah oo dowladdii Cabdi Ibrahim ku jirtay ayaa la kulmay Ethiopia. Anu fi xaj ka kulmay Isababa. Marka waa qawaan sheegsanay, waxay ii sheegeen in ayba dowladda dhan may oo sargaal yahay xildhibaan jigeen yahay digan jugo ama cadeeha ahdoo ama adoo nin walba keeno waxaa loo daasadaa un dadka qomo ayaa iskaga ilaaliyaa oo laiskugu mashuuliyaa maahane, laakiin qoto isaga uu leeyahay ama dan gooniya isaga uu leeyahay ama dan u wada Soomaalida deegaanka dego ma jiro, Ilaahay ogyahay. Sababtoo ah warqadii looga soo dhiibo Addis Ababa ayuu akhriyaa iyo dadkaas inuu dejiyo xasiliyo, nin walba oo xil ka dego oo jigjiga xil ka degana xabsi qasab xabsi uu galaya. Nin aan xabsi gelin ma jiro. Cabdiilaya ugu dambeeyey oo islahaa nin fiican waayaba Ethiopia aad ugu dhawaayo wuxuu ku faani jiray inuu nin Ethiopiana yahay. Goortuu ogaadeen noqday ma aqaano aniga. Ninkaas wuxuu sheegan jiray inuu Ethiopia yahay, ayagoo dhan ba ahayn aadir waan shida codkoodii dabadhilifka inay ayaga laftigooda imikasta jaajuusayaano waan shida codku waa ku dhaafa ku soco. Okay, waxaan aniga goobjoog u ahay oo aqro la isoo istaajinayo inuu yiri inuu dhahay annaga mashquul maya annaga ayaa ka shaqaynaynay arrimahan oo la soconay dowladda Ethiopia xildhibaanana ka ah dowladdii Cabdi Ilaahay. Haddana kuwaan jooga xildhibaanada joogo waa saraakiil, waa basaas, waa Soomaali iyo Ethiopian wada socdo. Marka nimankaas halgankoodii horta
waxa ku fashilmay maanta markay dhahaan hawiyaha ka guura deegaanka ayaa ku fashilmay waxa ku soo haray beesha raxaweyn beesha raxaweyn taariikhdooda haddaad ku laabatid 1960 iyo 1959 waxay ahaayeen dadkii u taagnaa inaan soomaali xornimo qaado maxaa dhacaa la dhahay annaga waxba ma baran waxba ma baran waxba ma naqaano marka waxaan u baahanahay in waxbarashona loo furo marka hore in waxbarashona loo furo marka waxna barashona loo furo ayaan xornimada inaan qaadano diyaar u nahay marka qof aan aqoon iyo cilmi iyo siyaasadba aan aqoonin ama magacan degel iyo marifle aan aqoonin micnihiisa waa nasiib darro inaad la tartantid sababtoo ah degel iyo mariflaha lagu sheegayo waa hawiye daarood raxaweyn oromo wax isku tag sidax banaanbax aa london ku dhignay oo leenahay ha la sii daa ninkaa dembi ma leh annaga haddaan cafinay
oo aan taaganahay bal inta nin oo kale oo raxaweyn la socoto oo maalin walba qaraxyada sameyn ha ka waantoobaan si dadka u badan oo xamar ku qaqiyo waa qabiilka boqol sagaashan iyo sagaal cidhan mala cid runtahay marka haween ay yihiin waxaa la ogaa ninka la qabto hooyadiisa lama hayo ma ninkaasa oromo ahayn nimankan waa lagu dhex jiraa iyagaa u baahan in la tashkiiliyo in dhaqan celin lagu sameeyo in la kala saaro ayaga u baahan raxaweyn aad baad u mahadsan tahay walaalkay lii xaaji tanki waan ku leenahay waa mahadsan tahay insha allah war kala xiisala insha allah waayahay telefoonka waxaas inaan kugu eriyey telefoonka waxarxaya inaa lilahi wainaa rajicuuna gamaba qabanayna suga yaraysi suga in yaraysi suga bismi illaahi araxmaani araxiim marya ilaahay umadiisa yaqaana wallahi anaa inigu jartaraya qof isa soo kala horeysay waa inii soo kala qabanaya haddii kale nafti ilaahay baad naga jarteen soo dhawaa soo dhawa halo ha soo dhow may maqasha halo haya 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 soo dhawo labada reer reerkee baa taynio haya waxaan ka yaabay dadkan ah maxaa la dhahaa ii sheeg ogaadiinkan inta laaf kuu soo golaanay ku caayaan reerkaaga say doonaan u caayaan ay kuku tufaan kuku tufaan ba wax lagu leeyahy markaad adigii soo gashay dayaan oo iyagu ilaahay ma ka cabsanayaan iyaga lalama hadlayo boqolba nimanka balog saaray qoraal soo diray ku soco maya ha u joojin xaqii ha u joojin dadka ku ilaahay ka cabsan iyo rabadaan iyo ku ah waakooda ka intaa hadlaysa magarad aada weyna kuwani ma aamusiin karayaa ilaahay unbay aamusiin karaa ma fahanti ku soco dabadhilifka amxaaro aan iskala ogeyn dumarkooda iyo caruurtooda toona iskala ogeyn dadka naasaha iska jirjiray dhagaha iska jirjiray jaahilnimo waxay qabaan jeel ogaadeen la baxay waxay doonaan sameeyey ayaa aminka doonaya inaad dad la tartamaan amba ay leefa soo galaan ku soco maya horta soomaalida aada weyn aad aad baan kuu salaamaya walaal ina iyaga igu soo baxaan baa marraa waxaan aan nafti iga jarayba soo dhawo may maqashaa neerfos baaba noqon iskaga baxaya nabada inimayo wallahi bilaahi ayaan leefka iska daawada qofka markuu hadlaya qofka markaan jaro soo wactama bliis an bliis bismi illahi raxmaan raxiim kuwa soomaaliya jooga anigu jaan siinaya kuwa soomaaliya jooga unba wacaya walaa kaa soomaaliyan ku celinaya norfes baad naga dhigteenba suga aday rayaa adigala habarteedaan iska rifna naga taga habraygaan iska rifayna aan videoga habarteenaan daaraan rabaa dadka soomaaliyeed gofisa caysi waa rabadaan inta qola maxaad kala talinaysaa waa rabadaan iyadiina hoosa dadka u daraysa ma raba ani inay igu soo caan baxdo ama magaceeda dhuusa bartan ka sheego naarta dhuusa la dhaa idigo fidi ka horeyaal bari u duwan wallahi waa iskasa ka daawadaas la qoslaa keligii halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmat salaam calaykum calaykum asalaam soo dhow xamdiwok salaam iyo walaal waan kaa qaaday salaam iyo walaal waan kaa qaaday soo dhow barnaamijka la socday waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijka inta meesha ku jirta waa salaamaya ma garad ku soco waa lagu maqaya waa muslim weeye in la yiraahdo dabadhilifka oo etoobiyaanka dabadhilifka wa haa ku soco haa qoladaa maxaa leeda qoladaasay maanta ka shidan tahay waa qolada keliya oo soomaali jibisay ma garad aada weyn taasan been wax runta usheegay waayeen in aadir kusoo afka kuma go waa qolo dhan oo islaamkii ka carre gaalo taan mafahm aada weyn qofku markuu gaalo muslim intuu ka tahay gaalo taageero waa xaalad degday oo xun ma garad aada weyn waayi hore waxay taageeri jireen tigre ma garad tigrayga waa arun tigrayga daba dhigi jireen minisanaawi gaalkii minisanaawi ha tigre ismaaciil maxamed arun ismaaciil malinaka jirnaa mafad haya suuruka islaam meesha ugu qaraaxaya u dilay wadada saxda kusoo riday ma garad aada weyn soomaalina ayagaa jabiyey deegaanka soomaalidana ayagaa duleeyey soomaalida joogta
وحين لبحين ديان كيبي اسكو ما يعاني لكن ولو بدأ ديان ديان ولو بدأ هذا هل قومي ذي كيين صدني سديد قومي ذات بعد دقنا صومالي على عشان أهرير أهبا دقنا هل ريري يكيين لو تشي في كيين تشيغير ما يعلم لي على قومي سلام تبخي خلاو بشي ما قرأت لما رير لما رير بالو ويبيد بشي كيين دي دولو كيلو وحنا هنشري يا برتيلي waa iska sheegtaan walaal jigjiga hore aan u soo sheegay reerka bartire la dhaho iyo reerka hawla qaasin la dhaho ayaa loogu yimid labada reer baabada magaranaysay alaanka waxaan ku wari way haystaan iyagu meelahoodu way haystaan oo deesu waxa ka garanaysaa dadka wadanka loogu yimid suuqa fagaarihiisa amba meesha halbowlaha suuqa ayay degan yihiin ma fahantay halbowlaha suuqana labada reer baa u badan marka wadanka madaxweyne ka noqday madaxweynahaas ku soo galgaleen ma fahantay xamdi waxa ku sheegay yalla meelo artaah ka soo hay hay deegaan soomaaliya ka dhex iyo kuwa kale kiin jooga nafashaa ka soo soomaalina maaha ilaa arkiini yadkiini waa balagaga badan yahay baabal yar kiini yahay hawiyaaba u badan ma fahantay u badan rag degan hawiya u badan yihiin balakiin markaa si raacay waxbaba kama ba ahba waxbaba wallahi inaan ka hayn bali ma soo iska kafaana fa iska fan ciiriyo wazaa nimanka talko ma chaatay ma fanki ka soo dhawd kristo ma garad wala kala dhaaba wala ma shum shum bay wala kala dhaaba salaam alaykum salaam yow lana hayo ko ci ga siina Hello, hello. Norway. Norway. صدح لبا ورك سو دبو. وارسيت المكانته. الحمد لله لا بدر ريف كي واتني. عا ورخا وين با بيش كنت تحتان. الحمد لله سياتي حاد غارتو كوي لي سو دعويناي. ما ديوانكي ميي. ما حي قبسن لايين. ما حي امس سلاد عايس نعنس. إنا هذا اللهم قاعد ما أفكر إنك قط قجادة ها ما يهلي باتها هلي باتها وحاس ربنا وهلي باتها قرية دنا بوفة وصل أنا سكرين شوب بنك قاعد أنا يس سك سك أم حالا ده عندك سر هذه نادرة وأم حسن تهاي والله بوفة يا باتريا مس والله هاي بالله الله غريفة يا هذا وما حسن تهاي ما شاء الله way waxaan ka qabtay ku sheego in waxay bilaabeen dadkan daaradka inay hadda gaalka ay wiirashin dhibaanka maxamed gaad la baxaanay dhahan shabaab batiisay oo tirtiraan ma fahmin waasada baa waasada waan ku meel kasta oo meel kasta saasi ku yeenay ku badrinay laakiin maxay kuugu taalaatay haday hore u soo badri jiray hore maskax dhagu gumaysan jiray haday ma jirta saaxi wala garab taagay hadda baa dad hurda hurda ka soo kacay kaada soo jeedada midow xoyay midowayaan waa dad haba inay dadka biyaan waa ka taba ay kali inay taliyaan faad aad weyn waxaan ku aynaa inay dadka ina aad aniga waxa uma joojiyo naaqtan maalin oo sida raxan weyn digriye marjifri daarood iyo saaq iyo dhawa hawiye cid kasta isku biiray iyaguna ay u toolo isku biiray ma ogo ma fahantay marka aniga cid aniga ay qabsan kartaa weeraatay ma jirto qofka weyn oo aqliga iyo aqoonta la baan hay anaana xor soo fadhiistay mesh dawas anuu marka la yaabay waxa weeye walaalay qaryadan ee caay waxa weeye aan ku caayay amaan haya qaryadu aqliga wallahi inaan aqli lahayn inaaya aan ku caaye amaan bay ku raadi aan ku caaye amaan ma ku amaanay imisa sanad maxaa la dhahay aad cunaysi qabyaalada iska daa waxna oo qabyaalada managa iyaga meenana banin walaa managa naqaan ma kan qurbaha soo galay ayaga aan baray talaayada ayaga aan baray waa ayaga aan baray baa maan markay insha Allah waxaan waxa way
محمد القارتا هاد كسر دعوان سين ما مريم كانت كسر دعوان سين يا هبري يو واكون واكون كتشرة واكون كتشرة لا أحد يسيس كسعة كلك عادي جيبي كتشرة هاي كسعة ما هليدي مريم بات هاي هليدي محمد القارتا أوكي واحد هاد إنا هذا واحد ربع إنا واحد يروح عدي سيد ما دام جواد مريم أنا تهاي بمحمد القارتا بيش لده واحد هان إن هوية لجري ساق لجري ده كلا لجري يلا محاحي يا وابا مريمانة أوكي مريمان حكوا كي من ما أجمعيا تذكر ما أقلق إلهين حفلة هم دعي أدو كان دعي الرجال قلن تني يدود ولا على هدي بس كوسو هشية ما أركيان ما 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 مسكية ليال بكتهاي ما هوية نعيب بكتهاي نودي ذي يا ولا هي ندي بلون بدر ما فهم واي لنا عنو قادم عن قرن الله يركاس مريمان ضد إن يهين محمد الكرتاه ولي قد ولا أجمع ضد حتى ما أعرف تاريخ ضد دي بلون بارن ولا أجمع أنا جبوقات وانكو قرن هاي أنا جبوقات أنا جو هوي أنا جو ولا لا هوي سكلا أنا جو هالناس وتكورة مركو هو رئيس أو ويا شيء واحد إذا كان يمك تشوقا بدك كان هذا ترتشيل كرن يمك قرني كان ما حد أن كتشر ناس الدحاب مفانتي لكن قرنية ذي هرة قرنية ذي هرة مركي إن تكورة أنا جو حكوف معي هوي أنا جو دخل ما عايك كموسى من بوجات هذا وان كورنا يا قبيل كقفل يبغوا حلي النصب يا أبو لي أكو أفتر زوا كزعوا آه
horta adigu waxaa tahay dad lama sinnida, waxaa tahay naag oo maxay ahayd qabiilka ugu sharafta badan soomaaliya, nina dilin nina cayin baad tahay, ma fahantay? Waxaa lagugu cayinayay maxay tahay boqolka sanana waxay ahayd dulmi, ay hadda isku haystaan isku dhammaynayaan baa lagugu caayay. Horta adigu cad xun ma tihid, cayina ma lihid. maanta iyo berina waxay ku caytamayaan waabidkaan kelmad walaale. Aniga waxaan ka yaabay kelmad kale ma yaqaanaan, kelmad kale ma bartaan. Nasha boqol oo sanaadi lahayd oo aan ku shaqaysanaya waddankayga ku joogan gaalnimona diintana aanan kaaga bixin meelna aananu qararin, ma fahmaysaa? Dhegtaydaa baratay, adna carabkaagaa batay. Laakiin aniga adigu midgaankii adigoo carab ah oo carab ka yimid oo asal lahayn oo isir lahayn oo meel lagu raacan jirin oo soomaaliya kaa degi leedahay oo intaasoo maamul gobolad samaysatay oo intaasoo maxaa dhaha tuulo samaysatay oo calanka soomaaliya sa u kala firfirqda, waxaan kuru buluug ahaa midba dhinaca u jiidatay. ayaa rabta hadda aniga ila tirbashid ya isaaqii hawiya isku dareen isaaqiisa isugu soo feeyan walaalina walaalaha saaxiib ima soomaalaha ku soco dhegeyso dhegeyso dhegeyso. Horta walaale daaroodka iyo hawiyaha iyo gabooyaha iyo qof wal qabiil walba waxa way dad fiican oo masaakiin aho waxa ku jira ilaahay jecel iyo ma fahant da way jiraan walaal, haa dad waxa jira iska masaakiina, laakiin walaal aswaanada ha ka dhijana ila rifati kala nay kama dhujanaya walaahi, kama dhujanaya dhegeyso, waad ruufisay ilaahay ka dhegeyso ala inta kuku xinta hay anigu waxaan la hadlayaa horta anigan maanta waan daawanaynaa gabooyo dhan bay caynayaan, madhibaanu dhan bay caynayaan, cagtiisaa u marayaan ummadda dhan. Horta waxaa leeyahay soomaaliyey dadka maxay ahaytoy iska caytamaya xamdi maanta midgaanta ku haya. Horta xamdi hadday ceebo kale leedahay ama ay qabiilkeedu ceebo kale leeyahay waad ku cayn lahaydeen, halkaas lasoo fadhiisan lahaydeen dadkaad qalataan beadaadaadmindhairada madax iyo caloosha way tiri. Hadda iyagaa yurub ku cuna, iyagaa yurub ku cuna. Ay kale uma haysiin. Marka waxaan u sheegayaa dadkaas, dadka Ilaahay abuurtay waxa waaye inay maxay ahaytay bilaash cad ku caynayaan oo ay ku dulminayaan. Kanaad midgaanka ku sheegaysiinna yaa abuurtay Allah, idinkana yaa idin abuurtay Allah. Ilaahayna wuxuu yiri ummadayda ammaan ii sii, afkaaga iyo adinkaagaba ammaan sii buu ku yiri, ma fahantay? Marka haddaad xamdi laba kun oo sana caynayseen oo aad midgaan maanta adkaysada saxiboqoliyoontancayood bay idin tiri xamdi. Marka waxaa idin leeyahay hadda waxa waaye maxay ahtay faraha iska qaada walaali xamdi, aadna iska daa wallaahi jannadaan ku gelayaa, jannadaan ku gelayaa. Ha kaa khalda wadaaimaka wadaarood baa nigii maslaxaysaa inaade naagtaba naga soo maslaxaya ku dheer ya ani wallahi wabilaatallahi waxaa ii soo racfiyestiye badana laleeyahay xamdi ba anoo anoo lifekan cayadii baladan ba arkin ba waxaan arkay fideoyo badan markaas aan soo cararoon soo aad facebook ma fahan hay maxay ku leeyihin marka. Marka waxaan leeyahay soomaaliyey qabiil maanta shiikhaal waxaa la dhihi jiray waa qabiilka soomaali ugu yar, waa qabiilka xitaa gabooyaheedi ka yariin ka xoog yariin baan u malayn jiray, ma fahan? Maxaa waa dadka ugu badan, ma dadka ogaadeen kaga khaylisiya inaa irlahan ugu dhaariyo dad yar umadu waa maxayta dhimbil hoosta maxayta ka nool bay ahaayeen reerka ogaadeen kaa qayliya gacanta taagay barooranayaan rag iyo dumar ya allaha noo daayo biri. Marka waxaan leeyahay soomaaliyey maxayta qabiil aasiirood cayin jirteen oo maxayta saas la dhihi jiray waadan jamaata waa laga wada cabanayaa. Marka waxay daliil u tahay qabiil qabiilka adag iyo qabiil maaratamaa ka fiican dad muslim oo Ilaahay abuuray duraya oo takooraya oo
naa walaalkood baa takooran annagu takoorkii waan ka baxnay annaga mar horan takoorkii ka tagnay inaan heesta ushida rabta hadda annaga mar horan takoorkii ka baxnay tulkii ee la heshiino la midoownay dad laandheero banaanka degalo waxaan kuuri dadka ugu sarreeyaana xidigaha maraya ee walaalkaaga dulman oo kugu dhex jira oo dulmiga aad ku qabatay oo aad boqolaal sano ka hor soo yeestay dib ugu raalli geli asaga cabidka weydiiso markaas waa dalkaaga ku hagaagayaa baan leeyahay afarta dabadhilifka xabashada ah anigu hadda waxaan u hadlayaa si maaragtay oo qof iyaga dhan baa wuxuu sheegayaa qof kastoo dulmi wada dulmigaa la yska daayo hadda jiiqaar baa laga qaaday xanunbaa dugdagooy ka cilaa waa qabiil ugu yare lasleeya maarata walaal uguma yaro soomaali uguma yaro maxaa la dhahaye waa reerka keliya waa reerka keliya sida reerka keliya madhibaanka sida meel kasta looga helo waa reerka keliya laga helo sheekaasha waa dadkii culimmada soomaaliyeed culimmo aan jirin dadkii waxbaray weeyaan sheekaasha ma fahanti waxa weeye somaliland bay degaan oo beri bay degaan oo puntland bay degaan oo waxay ku koonfur oo dhan bay degaan oo waxay ku dhulka soomaali galbeed bay degaan oo soomaali keeni dhulka meel kastaba way degaan ma fahanti marka dadkan waa dadkii culimmadayna baray waa dadkii ma garanaysaaye waalidkeen isku xalaaleeyey bucur bacayr xiliyadiisii dadka ma garanaysaa naagtii oo la meherin nahaada laga saarayay yaa waa raggu ilahay soo diray weyaan diinta usoo dhiibo soo hadayay weyaan ilahay ma garanaysa inoo soo diray weyaan ma fahanti marka iyagaa dhahaya iyagaa dhahay sheekhaal waa ay dad yar ma yara sheekhaasha baay see waaye waa ku salaamayaa dalaylay dadad dadka iga soo kaa dacwoonayeen waxaad ku tiraha aabaaya dulkhaata dheh anu hadda caylayahay beri hore laamiyada saa iti jiidan lahaydeen dhe wa sheeka wallaahi billaahi tallaahi haddii aan biri dhimanaya caawa soo caytamaya lai sheega la leeya biri waa dimanasa waa ku salaamaya layla insha allah jannada inoo ballan abaay haye layla cadeyse waa maskiinad yaa aldaaroodiyay la degtaa mogta yaa bismi illaahi raxmaan raxiim waa yahay sidaad usoo kala horeyseen baa inii kala eegaya daawo aad oo bakanta maxaan kala eegaa mid baaba juluq soo taray midbaaba juluq soo yiriba soo dhawo halow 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 calaykum asalaam waraxma soo dhawo calaykum asalaam waraxma soo dhawo haye xaggee kasoo jeedaa niyo looda dhinac dhinace dee muqdisho hadda tra laandheero banaankaa degay baa tee soco asalkaagi weeyaan muqdisho adaa iskalay leh adaa dadka ku guumaysto inaadir adaa dadka ku guumaysto ku soco dee naga gaabi tv ga iga daawan sid gaabi hadawo dadka koolka caadi kusoo waxtamaya ma qabta kool caadiya raal noqda haya aada war waxaa uma joojiya niya waxaa uma joojiya ku soco inaadeer qurbahana anaa kaga adag asagoo dhulbahanto ah oo isagoo majeerteen ah asagoo ogaadeen ah ayuu wuxuu sheegtaa maxaa la dhahaye magacaygu ku dhiibay yuu ku qaataa baasaboorka iyo caydhanka jaraya qurbaha waxaan ku yidhi juuq kama dhihi karayaan juuq gebigooda madaarood baa ugu qoran uguma qorna dee daarood lasiyaa baraa ka dhasho ummad islaamka saa waxaa suuqi jiray dad daraawiish la baxo dadkasaa kurka uga guri jiray dadka islaamka caloosha mudida saa intay uga gelayaan sidaa saa uga soo dooxiyey ayaa ku jira marka maba sheegan karayaan yuhuud weeyaan dadkaas niyo waa ku salaamaya aad baan kuu salaamaya qofka ku ciga halow halow soo kala horeysa mani soo kala qabtaa balsugal kaas ay kuska soo gelayaan kenya kenya halow halow gumaysta dalkii sama xoreeyaha qofka ku ciga halow halow asalaamu calaykum asalaamu calaykum
aleegu sara soo dhawo horay ugu soo maxaad ka leedahay arrimaha meesha ku jira ma ma ka qayliya taamisa kala ga qayliyay horta anigu hawiye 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 hay naagta qulsay samayay hay laakiin warnii hata ma daawato videoga wani ka kadu dusiyay draw master no da leefkii ku jirta adduunka wa fadhiixad ya hadna taageeray yaashay dhaar allah hasiyo cid kasta wale ayaa booskeedii joogayada booskeedii isla loogu qoray aanu soo markaas si xanaaqaysa ya hamdi hamdi aad baalaha karif wixii ku soo maray hamdi waa ku taageeray oo ku taageeray oo ku taageeray aad baan ku salaamaynaa adar waa mahadsanta khair allah ku siiyay waan ayaanka anaa buufinaya anaa u joogaynaa waa yaa qofka ku xiga bala soo galay shaale qofka ku xiga la maxaa dad soo waqtay qofa isoo wareeriyay naag weeyaa subnaagta ku xirinayna sak call back please ayaan soo qabtay soo dhow hello hello assalamu alaykum assalamu rahmatullahi wabarakatuh mareerka laga qayliyay misreerka ka qayliyay misreerka caa warrifaya tarxa weyn tarxa caa warrifaya mareerka mi kanaga hay iyo warshada mareerka kuma oran mareerka banku uu reerka ma qoyska ma dadka soo qabtay سوامين تكمل هاي نقتلها واس كاس اللي قتلها يا شيلو روفي عم ما شكل نيجو هذا كان نيجو عم يلو روفي صعب الحمد لله والله الحمد لله عاد بنقوفي عنا إذا ذري دتك له عنك عينو عنك قافلة قديمة عينو عنك قافلة قديمة adigana hana soo ayna soo ama baabaraha bulshada soo galay ma fahantay waxaan ku dhahay Canada iyo Mareykanka iyo meelaha kale ma garanayay oo ay ku yaalaan ishee kambaniyaashii hilibka maanta wallahi baa ma ku sheegay kambani hilib aan ka shaqeeyaa kambani hilibka aan ka shaqeeyo qof reereheena madax jarayo kuma arkin oo harag siibayo iyaga oo horeeyashad Soomaalida qaar kamid iyaga oo horeeyay qaar kuun ku dhayeen qaar degay chaabaan qaar indhee kala soo baxaan qaar uuskii nadiifiyaan qaar xarakay siiraan iyo dadka caayin inaad xay waxaan u soo ahaa oo aan taaganahay xay ah gurigayga hortiisa xashiishka inay ka qaadaan ayaan xay u ah gurigayga waxaan xashiishkan aniga iska saaro ana qurbaha jooga xashiishkan saara bacmada waan xiraan tuuro inay qaadaan mar xay u ah ay marabla ula bixeen ay gaariga dalwardeen xashiishka wada ee sheegay ayaga kamid ee maanta ayaga qurbaha yimid ku ah kiiba dheema noqday magaca midkaanka lacaw lagu raashaa qoo yurub joogta baa soo la entry magaca madana aqalam kumbeeska oo bariyoon mayo aan ku sheeg boqolalo qaliga lagu dhay maanta lan ha jawaab yurub jooga inaad arasku kuma go khair allah ha ku siiyo thank you waxa weeye maanta dadka laandheeraha isku sheegaya oo daaroodka ah aniga iida irsa maal halkan iga dhig waa raga qurbaha gumeysiga ku jooga oo ku jooga mid geeyayeen walaalay inaan dacweyn karayno oo adduunka oran lagu dacweyn karayo oo magacayaga ay sharciyada ku qaataan oo ay magacayaga baasaboorada ku qaataan oo ay annaga intay naadaba fadhiisan lahaayeen inaduna ducaysan lahaayeen naa afka kuma gooyna adeer shaar baatihani qatlada tiinda waa dila buufisaya aswaanada waa dila buufisa thank you ina adeer screenshot banka qaadan iyo qofkan kale screenshot banka qaataay waa kula soo hadlay aad weyn aad baan kuu salaamayna adeer ay saas waaye adeer dadkaas waad aragtaan madaxyada iyo indhaha qurbaha jooga kula soo baxay cunaya ani boqolaal baan arkay boqolaal baan arkay xashiishka aan gurigayga hortiisa dhigan bacda mudo ku xuray qaadaan ay iska shaqaystaan calaasha waa shaqo ceeb maaha shaqo laakiin anaga kuma caayino anaga xoogay wax laabaa dhinay waa yahay Sweden chance ma siinaa si mar kale Sweden ma chance siinaa mise Canada waa xibo ku waade wixii ay maadeen reyala waa kuwa istaba taagan yihiin way istaba taagan yihiin suga Soomaartan halka qof soo wacay ma la chance qof aan ku celiyo mar Kenya Kenya halo wi ma qasha halo
وياي كين يخافك حماضي جانس كده وعند الجبر ويانا أنا جبران كهلا جبران كعريس ومدو قادنا إحنا صلى الله عليه نصيب كده وقبسن وإذا نبى إن شاء الله غفر كحجة نجيب الدنيا وخدك ومسك حجة وبعدها هتسنتهين آه سودو أنتي آه ها حد كده جايز كسر حد كده جايز كسر والله ما بوضت والله حد كده جود اللي جيشه ها طب روح أنا وجهي كوعي يالي بتشي يالي ولا أنا بتشي عطتك قربها كنا وايقة أنا جا سومالي أنا جا والله كل إفاني ما والدك أنا جا جيل وقريت رجيلة كوري جا عباد أنا جا نين ولا نين كل ده جاي يقانا والله يقانا أنا جا عبرت على ساق ولي بعبرت على رير يوسف كان يقانا أنا مفانت مفانت والله يقانا على هنا هنا أنا جا أنا لقى سو كان سر كوري هدي ولا قطار ولا ملي ما رح هدي لعنو فيري ما رح هدي لعنو أمام ميتشي هلا عنا أما على وش هلا عنا ما يعنتها هاي حرامبا لا أنا ما كده وطي يوتيوب كان منك مسكح لعنا يا شيلانا ومسكح دي هدا فاك بقى مسكح دي مكو عنا عالم كله جوغا ميتشي بقى مولع الله لبحا يجي بقى عنا يا بس هدنا كو عنا هدا ولا عيفل اللي هاي مني عيفل اللي هاي فيري أورت أنا وحمدي ولا على أورت أنا كمام حيتي مثل دويني إلا يسعايو أنا كتا قرضينا إلا أخيرا إلهي بقى ينديل إيه إنا هذا القريب نف إيه ما هاي سو أنا نف وما هاي هالكاسة مفرديا هالكاسة يقول رفيا أنا أقول رفيا ما فهمت أب هو دي هو يد الدولة شنو هذا وين midgaan hadii 500 sano lagu dhahay waa awoogaagii iyo adeerradaadii ku dhalay waxaan ku rawayd ka baqada jireed soo waxaan dadku ugu sharaf badan bay ahaayeen waa miskiinimo kuza idagayso maadaama ay dadku ugu sharafta badan ahaayeen xambiye qabiilan maanta wax kicin oo aan dad qaxin oo aan xoolo cunin bay ahaayeen masakiinaha sharaf laho ilaahay afkoodii adinkooda oo maxay ahay umada ay amaan ka siiyay ma fahantay marka maxay ahay toy een waska tabre waska tagay Soomaali intoodi koodan waa kuwan maanta way istubeen tabka isla saare nambada xawey cunaan bijahana way cunaan alooshe cunaan aarahay wareejiyaan subagay wareejiyaan shaqooyin yaani thank you wala يقول إيمان ميتجسنين ولا أعرف كيف أنا كلمة ده يقول يري ولا إيمان ميتجان كي يقع وروجو دارات كي تدك حركة دك وروجي ولا أعرف كيف بوم بويري ولا أعرف كيف ولا ولا أعرف كيف هنا أوجي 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 سيل لحال شقابي لا بعترض بنو تجيا ما فهم إسا وعصرية دي هون تدك شاهيري كأهاب وأها وأن كهشيني ولا لاي لكن أنا إسر يا أب يا أفترس ما لايا سجال كسم على أنا كي أنا كتوسا وياشيا aday raday waxa weeye waa maxaa la dhahayeen dirtaasi ma samaalo weeyaan iyo nimanka dirtiyo hawiyaha soo gala nimanka ah maxaa la dhahayeen maadeerkan simanahay noode waa nimankaas ee magaranaysay gargaartaha ah haddii inaadeer kala noqotee garab kala noqotana dawlad aan lixan lixdi hawiyo liibaantay ba jooga asalkaygana waa la yaqaanaa laakiin adiga yaa ku yaqaanaa taala xagaad ka timid ba taala abkaaga yuu yahay ba taala ma fahanti or soo aftirso ta doon ba kasoo dirto ta waxa tay family family abid ada arabta ka yimid abid muxuu yahay abid kimada way la gumaysanay soomaa abid waxa waaye abid waxa waaye qof qabaaragtay madaw yes ee dadka ee maartay cadaanka ee arabaha joogo dhanba abid la dhaha ah oo yes waxa waa dadka sidaa loo yeesay jiray weeyaan abaayo doon baan boosaas laga gasho dadkii dirba soo dhaweeyso nigis iyo abla nigis baa nigis loo xiro la soo dhaweeyo gabadh lagu duraa li degdeg deg dhulka deg dhulka ku fidi كلمة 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 كلم
marka ina adeer ina adeer aad baad u mahadsan tahay ee leelo intaas oo 100 sanad walaal ku dhaxnoolay waa taqaanta wadankeena hooyana waad ka timid imka ila abtinaa waan wadamadan qurbaha joogna waa taqaanta dhaqankooda waxay rabaan dadkan inaan amaano la socono xayaysiino daba aradna ma fahantay maya maya xamtiyay bidbaabad kaga rayn kartaa bayna adeer ma fahantay anigu hataa waxaan kuuli xamtiyay meelaad madax ka tahay mikala isama dhigaan ku yiri soomaaliyada isdibataan ku yiri soomaaliyada isdibataan ku yiri sharadeena kaga dhegeysto kuwana ka sheeganay kuwan maanta dadkaa kun tiraya maahan kuwan islaynaya maa waxaan ka wadaa anigu xamti adeer ku waansan waxaan ku tahay adeer naag sharaf lo qasala midgaana madiina waxay sameysa inay xoolaha dhibqay Naya mitkan ay magalo waxa min din
من جنين بقف كنتن شرب متكن كنتن شرب متكين مركز سيدات متكين وإلى هاي أبو طي أي متكن كو عيني حتى كسر هذا ألا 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 لا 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 شوف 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 لا تجلس لا لا بكون لا لا بكون كسر قرطين تجلس ليلى سيدة ما كوك يا مكس وحسن ليلى كيف صار دين فرح تريد دين توحدين كأم حيه دي وارزية دين تسام وحي نتري ولا رهن ليلى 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 وحي وحي رحمه قدرة أمتنا تأنا والله عيثما يا أمو والله حظي أخذني بسيطة هذا يعني ناك بعض حيكوسة قرطي ليلى بود لان بعد اكتادت كيني رجينا الحسوقيا نعبال إله مكش أغلق وذا كورا حيك قادي كرام أنا عرم ومكر الله يتعالى أدام كل حظي التلفون كذا يتعالى ها ما أنا كوع آخرني هذا ودك سأخن دونتا حيدها وعيكو سك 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 عن سعر يا قرالك ها واكن وعيكو تري الليلة والله إن بعد دكتور دتكي نعيا الحسوقينا بالفان كذا إنا هذا ومد مد كان كتشو كتير لوسا لوسا فيري فيري أنا هو محي هاي تي محي هاي تي أنا هو عم بدي لحمد ياي محي تي وح وح حسوق كراني وح وح دمين كران مرهن أروه عاوه حواي محتي والله بالله طلقة إنت أوطى بريس ولد مباب كرا لكن إنت وحواي حمدي آخر ذا يكفي كني والله والله تندى أنك قلية والله تندى أنك قلية والله دارب عيد ستندى أنك قلية أوا حقيقة سوا حقيقة دتك سومالي دندمي والله دتك صد صن نود ديدني نستأجله يا حمدي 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 أفضل بوحة وايم حدي المال بو وحكة في ريا مكتة أما مال بو يا زلمة وحكة ما قصدت بو فكرة مكتة يجو حي تاجي هين أنا غير هبل بنا من هاي غير هبل هبل قبيلة أصل أنا جاب في أنا أنا قال عن ديره أنا قال إيه هذا فان بالدا فان دارب بقال دا أنا قال فان بحكم كتاتا ذلك أمستن أنا جو حان أمستن هاي وح وصار هاي أبو قصي فرا وحان تاجنا هاي ما دام ذلك نفان قبلي ولا كانوا وقبيش تير كتير كتير القتيلين كذا قطط إلا أنا وحام تعلم بي بارو كحتي معه وحية وحير ما كون شيء وحير ما كون شيء وحير وحير لا وحير ما كنت أفسنيا وحير ما كنت أفسنيا غير كان إن غير فاني هم بكون شيء يا بود لا إن هذه قديم ووضن كني دوا إسوا دوا مريم بابا سكره لوجي متبي لا لكوس دوايا ما ترتين ذا مسا إلى أنا كي هرسني إن هوستي سببا لا يبقى أنا قاسمينه إن هذا مقربة مقربة أمشي أنا كان سميه هوستي سينا دي قد لنتي ويان ما فهمتي ما قرب أمزي يا دعتك ماركو كقاضي مسلمين تو حيث أروريين إنها تلي قد ديكسيسد والله يقل كرباش حلانا ونصور هاي تدك أمك مساك لا أمك الروم جدا حمدي ها أري وحان بها يبطق أنا هكا يمكان للي تأجناني وحبال للهندبين وحمدي وحالي كقطان حمدي كون سنة عيني تين وده سلمت جان باتهاي وصان باتهاي وصان باتهاي ما عدا بيحي تلقيري إنا كنا تبطنت هاي أنا على الكسيد مالي وها أنكو عاية يا رير كاسن برتا وفر يا والله وبلا ترى برتا أورك يا جماعة هاي جنة جدا كاس إلى هو حلو هيبقى كمان كسر كم أكس أنكو هذان يجا هاي ما تقبل ترى قبل أنت سوسنا عينا يا وكم تقطعوا بري عاية ده هذا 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 كعيت ما يسوي أول ضيع ما قد أقوم كده عقل أبوه ضيع وحشري وحمد ما وحير وحير ليلى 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 إلهي كعب سو وحير بنكو الدين يا ليلى إلهي كعب سو وحير بنكو شيء يا بلدا عاد وقت جواب تعاد موقت جواب بس لا ليلى ده يسوق وعاد أركتي بود لين وحكب لعب ما يوقفسي حبله حبله هدي دوت كده لباتو إنك لباتين يا وعاد أركتي قلنا للي هاي بالبحنتة وجمس بتواني تواني ككشران أو استقبل جمسته أي كبه أقارا ما فهم بس وعاد أنا محارد هاي توب وقاعدين كحبشي بده بدل في وجهه نصومالي ذيك راكو دريان وده بدل في كحبشي وياه وهذا أركت مرة حان هوي هوس خور صنا يا هوس دي سو فديا بالذات كساسة ولا علي هذا فانك فيسبوك لا فديا ما مغشى وعطك وقايا وحليك أنا وحليك إيه طيب أنت في عنا مرين كتومارين كبو كسيرة عبدو يرتاح
قبل لي بتكي عمدان كنت كرات كده تجد بامدانا إيو بالباساة إيو يتاك دوليك لبنا وحواي بهاي هاي طوي كي عاكرة دي بانلي وبان هذا وين عاد بعض ما عطسلت هاي ولا على أدون كوح متقارا مجرو نينكي شقايسته حوق دي سمالة أنيك مدى ورسنو وحبا مدعنو وحبا مدباتينو حبلا هيك دبلو مساكو نو مسان نقدان تشرف له او سغال كو دشاي او خوغوغا مالا بانو نحاي ما فهمتي وحا وهي هداد عرفتيد لبا كنا كوسو كوسو لبا كنا سارو كهر با وحا لا يري ميد جاتيين واخ كلنا لوو عايه لبا فينو تي وا كرتيدا كان وا ودتيين ولا لا مايا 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 ولا لا وا كرتيدا ايه وا كرتيدا ولا لا وا كرتيدا اي ادادايغا iyo magaranaysa dad de maasha allah meeta kale anagu dad de warsade amba meelaha ka ooyo amba meelaha ka baqbaqliye maniin dad la yaqaano sharaf leh oo sheekh iyo shariif la habanna wallahi baanan deynin daarood habeen iman xaqaas soo fadhiya daarood waa ninka hawiye maanta barta dhigay hawiye ninka barta dhigay weeyaan habeen iyo maalin xaqaas soo fadhisanay na ma xaqaa galay hawiye baa la yiri na hadii lagu dhaha ka hor leeyahay hawiye ma xaqaa galay ma isku ka xigan صح ما يوقف حرب وقف حروب هذه كرة ها نعم حاجة لي ما يقوى مدقانا ما يقوى مدقانا نحا هوية كاقة لي ده هوية وابكيك هذا يقوى مدقان كعرب وهو مقا ما هو وحيد مدى مدى بقى عبيد اه ايا دوس اللي هذا شنعون كسيد ديني اخو فصحة يا تتكلم كقوانا يا نعم فصحة يا مع السلامة وحنقول يا روض عدد كاسنا وحوائر وفتاك على الله إن الفرحة كتلا دلو الأخير لا دلو لقيامها وحوائر بألف بكسو استاجنا يعني عدد لقف تتلي مرك وحوائر محيط تفيفة وحنقول يا aadanku salaamay leeyley walaal adigana sidoo kale aa u nixin waliga qaryad meelo joogto ruufi qurbaha waan kaga adagnahay sharciyadeena magacayna ku wada haystaan pasaportada ku haystaan boqolal baa taqaanta acharka ah boqolal baan qana qabiilkeena magac ku haysta wa ayan dhakada kaga kaadida wa ayan biya halka ku sii saydisa salaad barma ka sii socotid saaxib see way habtin waliga qurbaha joogta kuwa soomaaliye joogana haday xaqiin gaarsiin waa walaal soo dalacayaa haye حمدي هذا وين أبا كوس سلام يا شلي مركل لها ولا هذا شلي مركل لها ولا هذا دل أبا هو إلا أبا أنا أفرت جبويلة طلعت يقولها شي سنة مركل ما راح بنا برشلة يجلس يستك جبنا سمانت معها طلب لي هاي تطلب لي إهل بالي زعيرنا اعتادن نعد أب كذي إسر كذي دت كذي دب ولم يدودي لقى هذا تي برامش كله محل دهاي ولا لك عفي aya markaas tabay dhinac taagan ma faantay gabooyo dhin baa dhinac taagan dalada isaaqo dhin baa dhinac taagan hawiyo dhin baa dhinac taagan ciidanka cabsanaa mala ana dadka u sareeya salaamaya saaxib insha Allah baahin qofka ku ciga hello hello salaam alaykum alaykum salaam alhamdulillah ku salaama wala shay sidoo kale sidoo kale soo dhaw barnaamijka baa dhaxda ugu jirtaa ما شاء الله ما شاء الله عن كل شيء هرتوا هل بدنا كل شيء عندي هاي لأن دارم كل جوا عمري أنا هوستي ده وتو جوا كم هركا هذا هاستا هو هرسنا يا هاستا هركا أبو كتير هذا الوالوجيا كوزا أنا كنت كاشا جنا وحلا عندك الجنة اللي جوا دي اللي مطلع واسطة مايا wax kray waayay anigu caayaan anuu ceebo kale malihi naag asturan oo maasha allah ormowla ah oo halkaas soo fadhida aan waliyad yahay leh qorteeda la arkin ayaanahay marka wax ii waayeen ay sawirayda waxaan arkay maanta intay qaateen ay soo balbalaariyeen wax balbalaaran iga dhigan oo soo saxan oo chaqada ii soo dhigteen markay marka waxa uu ma joojinayaa inaad ku socdo walaashay ma aan marka midgaan waxaan aan midgaan muqaddas qasab ah war ninkii shaqaysta sharaf labaad la dhahaa iyagu waa kibirsan yihiin ku soco ninka maraxana hoostaada harsanay iyo ninka dhulbahanta u soo dagu sitigay aan xamar dad dawrsado oo afar laad sax meel uu baa tagaa
waxa la leeyahay oo reer hawiye ka maqano waxa la yiri Soomaaliya
badan markaas ay ogaadeen qolad uu raaco sudaaroodkii reer cali ku soo siyaasadda ku dhagaga kacaysteen sidaas waaye inaadeer inaadeer aad ba u mahadsanta anigu anigu inaadeer boqol habrood iyo boqol ninba waa buufinaya ma fahanta ma iska celi waxay rabaan gabadha yartaa inay naga caayaan habriyoodayaal adigi daarad macayn kartid adigaana caynaysid ma intaaga keentaa adeer ma dadka daaroodka aqligooda weeyaan inaadeer daaroodka aqligooda waxa weeye adiga iyo ammaan annahan ku caayo detaa ma yeelayo ma fahanta sidaas waaye inaadeer inaadeer aad baan kuu salaamaya habartaasna wax loo jawaabo maha af ingiriiska imika la wadina qurbaha la geeyey fiq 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 intaan beeshkayga soo gala han soo dhigan haddana kale uu susan ka qaata marka u joojin mayna iyadana insha allah ku salaamaya waa yahay qofka ku xigan jaaniska siin doona asagaa soo dhici doona asagaa soo ilika jantaha doositeena oo milawaanka baa naga deysan waaleelo.